السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ma jandi horena wuu ku jiray malaha inagoo ku dhex jirana fasaxaynu galay waa sax xeerka doorashooyinka waxaan u malaynayaa doorashooyinkaasi inaanay muuqan maanta marka la eego situationka ama waqtiga waqtigii doorashada la qabtay waxaa ka harsan lix bilood diiwaangelin iyo doorasho laga gaarsiin karaana ma jirto diyaar cid u ay noo muuqataana ma taallo taas waxaan u malaynayaa waa iska riwaayad maxay tahay la dhigayo markaa kaa meesha waa ka saari lahaa waxaan gelin lahaa xeerka xaqsiinta lambar two waxaan ka dhigi lahaa xeerka xaqsiinta oo loo baahan yahay oo dad badan oo maxay ahaytay soo shaqeeyey oo maanta dulman in aynu maxay ahayta xeerkaas usoo horaysiino siduu karfadhigan loo ansixiyo maxay tahay loogana doodo xeerka xaqsiintan lambar two siinayaa xeerka garyaqaanka guud waa sax wax ka bedelka iyo kaabista xeerka tamarta waa sax xisaab xilkii 17-kii oo yana mar walba ku jirta oo anigu dee arrinkaasi waaba inagu ceeb baan odhan lahaa ee laga daayo ajandaha oo balse kale 17-kii in maxay tahay la doon doono dee waaba ceebtaasi markaa lambar one baanba ka dhigi lahaa kaa 17-ka xisaab xilkaa 17-ka qabiyo qoraalka hawlgab ha xaqsiinta waa horaan uga hadlay xeerka maydhista lacagaha taasina dee waaba xaaraan oo iyadana maxay tahay kalfadhi kasta way ku jirtaa iyada waa in maxay tahay la geliyaa meelaha hore oo iyadana wax laga qabtaa macdanta xeerka macdanta dadkii baaba isku dilayay wallaahi kaa waxba ka garan maayo qabiyo qoraalka xeerka sahminta shidaalka kaasina waa ilaa qiyaamaha waa ku jiray ilaa maantaan golaha soo galay waa ku jiray shidaal la soo saarayna maynu arag qabiyo qoraalka shidaalka isla shidaalkii haddana waa waxba ka garan maayo laakiin waxaan ku bedelayaa shidaalada waxaan ku bedelayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen wax waliba waxay u baahan yihiin in sharci ay ku socdaan si shaqadeennu u noqoto dardargelin waa in xeer hoosaadkii lagu soo daraa oo lagu dhaqaa golaha si maxay ahaytay shaqadeenna iyo xilkaskeena inuu gudanno xeerosaadkii baan ku soo darayaa waxaan kaloo ku darayaa xogogaal noqoshada xaaladda dalka oo wax badan isdhaafdhaafeen xaqiiqdii waxaan kaloo soo jeedin lahaa oo ku darayaa xildhibaanada siiba kuwa laga soo doortay gobolka sanaag iyo sool in loo diro gobolladii sababtoo ah weliba sanaag buqiyo badan baa jira taana waxaan maxay tahay xildhibaanada in loo diro gobollada ayaan soo jeedinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu